isla magaalada boosaasana maxkamada darajada koobaad ayaa xukumo kala duwan ku riday naaxoodayaal u dhashay wadankaasi Iran iyo waliba ilaala Soomaaliya oo iyagu la socday naaxoodayaashaasi sida uu faahfaahintan warkan markale uu ku eegay wariyeena Ibrahim Maxamuud Yusuf maxkamada darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukun kale gidisan ku riday badmaaxiin u dhashay wadanka Iran iyo waliba ilaaladooda oo Soomaali ah kuwaas oo dhawaan lagu soo qabtay iyagoo si sharci darro ah uga kaluumaysanaya xeebaha deegaanka Puntland eedaysanayaasha ayaa ka dhaartay qaar ka mid ah eedeymada loo soo jeedinayo qareenka u doodaya eedaysanayaasha ayaa dhankooda soo jeediyay inuu gabi ahaanba ka soo horjeedo eedeyntan loo soo jeediyay badmaaxiintan shanta adduunyood oo ilayhiin dalga leh dalka Iran يكروه قساراً إيو لبي يتوانن أولا سعودي دوني دا أناقو أواه قرين وحاكا جوابا يا إيدا حير لالنت إيدا حير لالنت إيه أحير لنبر صدح يلا باتن لبدي يكون يو اللحدي قضبا ديسة صدوني يلا بات صدوني صدحات صدوني أفراد وحير لالاليوي ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Sheikh Aadan Cabdi Ahmed ayaa ku dhawaaqay xukunka ragaan sanad 2013 maxkamaddu waxay u fariisatay go'aan ka soo saaray doonyihii dawladda Iran ama Iraniyiintu lahayd oo ciidamada badda Puntland ay ka soo qabteen xeebaha Puntland iyagoo ka kaluumaysanaya si sharci darro ah maxkamaddu waxay xukuntay doonyahaas kaluumaysanaya waxay ku xukuntay midiba ganaax dan $100,000 oo ay ku bixinayaan 45 ciso 45 ciso hadday ku bixin waayaana doonyahaas ay la wareegayso dowladda Puntland taasi waa xagga doonyaha waxa weeye halkii dooni 5 doonyood oo gacanta lagu hayo midiba maxkamaddu waxay ku xukuntay ganaax dhan $100,000 naaxoodayaasha doonyahaas waday maxkamaddu sidoo kale waxay ku ganaaxday ganaax dhan midkiiba $5,000 inuu ku bixiyo muddadaas hadduu ku bixin waayana loogu bedeli doono xabsi baxrida doonyaha saaran baxrida doonyaha saaran sidoo kale maxkamaddu iyagana waxay ku xukuntay ganaax dhan midkiiba $2,000 oo ay ku bixinayaan muddadaas haddii lagu bixin waayo ama ninkii ku bixin waayana loogu bedeli doono xabsi sidaas ayaa iyagana xukunkii ugu dhacay 12-kan nin ee Soomaaliga ah iyagana sidoo kaleeto waxaa lagu xukumay oo maxkamaddu ku xukuntay ninkiiba $1,000 oo ganaaxa haddii uu bixin waayana isagana sidoo kaleeto waxaa loogu bedeli doonaa xabsi baa loogu bedeli doonaa dhowaan ayay ahayd markii ciidamada badda Puntland ay gacanta ku soo dhigeen raggan oo iyagu si sharci darro ah uga kaluumaysanaya xeebaha deegaanka Puntland Ibrahim Maxamuud Yusuf Televishinka Caalamiga Somali Channel